shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxa ay la jaanqaadayeen dunida horumartay marka laga eego tiknoolajiyada casriga ah waxaana haatan muuqata in aad loo isticmaalo taleefanka gacanka ee loo yaqaan smartphone oo casri ah waxaana dadka inta badan xilligan u adeegsadaan howlo badan misna kala duwan taleefannadan ayaa waxaa lagu iibiyaa lacag adag waxaana xusid mudan in taleefannadaasi ay gacan qaadashada ay aad ugu fudud yihiin iyadoo ay dhacdo xilliga qofka uu isticmaalayo uu dhulka kaga dhaco waxaana cilad ku timaada taleefanka gacanka ah Liban Abdulqadir Sharif waa wiil dhalinyaro ah oo ku shaqeysta xifradda cilad bixinta taleefannada noocyadeysa kala duwan waxa uu inoo sharaxayaa inta badan ciladaha ku yimaada taleefannadaasi moobilada dayactirtoodu waa kala badan midba noocba loo sameeyaa qof walba cilad uu leeyahay mid kadi jaajar laga sameeyaa jaajarka laga sameeyaa mid display laga bedelaa screenka laga bedelaa shaashadu baahdana shaashada laga bedelaa moobilada la sameeyay inay ka kala nooc waa Airtel, Huawei, Hotwire, Samsung iyo kale badan dhowr nooc ay kala leeyihiin marka qofba nooc noo keenan in cilad uu sheegtaan u sameeyaa Maxamed Xasan waxa uu aqoon u leeyahay shaashadaha taleefannada casriga ah wuxuu qeexayaa noocyada kala duwan ee shaashada taleefanka iyo qiimaha la kala iibsado shaashadaha hadda shaashadaha la helayna waxa waa 2019 ka shaashadaan hadda S10 Plus oo kala hadda imaadeen in la helayo uma maleeynaa inkastoo wax kasta aan la weynayn S9 oo kale S8 Plus taleefan la yaajiro asan shaashadiis qaali ah S8 oo meenin ahaa jiro asina ka yar shaashadiis ayadana waa iska qaali S7 Edge jiro waxa kale jiro 6 Edge Plus jiro 6 Edge jiro taleefannadan kala jeega hadaan dhaano wuxuu ka bilaabanaa J1 Ice oo ka bilaabanaa J1 caadi waa jira J7 Prime jiro shaashadooda kuwaas waa iska qiimo inta horta dadku waa kala macna waa kala jeeb fiican yiin dadka isku mid maahan qofa mobile wuxuu iska wataa qiimo iska fiican oo isqiimo degan qofa mobile wuxuu iska wataa qofba leverkiisa ku xiran tahay qof kastana heerka markaas uu joogo ay ku xiran tahay waxaa mararka qaar taleefannada casriga ah soo wajaha caqabad dhanka programka ee maskaxda taleefanka oo fadhiista balse farsamo laguma cilad bixiyo ee waxaa loo adeegsadaa kombiyuutar oo markaasi lagu shubaa macluumaadkii ka baxay oo dib loogu soo celiyo mar kale waa kan Liban Abdulqadir Sharif taleefanka markii program lagu shubay waa inaad laptop uga isticmaashaa oo USB inaad gelisaa markaas dawlad ku leedahay ku shubaysaa marka USB ama wayarro ama xarigyo loogu talagalay u gaar ah miya jiro ma USB oo lagu isticmaalaa idinka inta ka heshaan programyadan oo lagu shubaayo taleefannada waa la soo dugsadaa internetka ka isticmaalaysaa marka soo dugsanaysaa marka soo dugsanaysaa mid bilaash ah soo dugsanaysaa mise qiimo lacageed ah ku soo gadanaysaa waxaan waxa iska leh shirkad account serial number gelay ku leeyahay waxaad gelinaysaa kadib lacag ka go'aysaa jumad dib lumid walba GB-giis inta lacagta ka go'ay waxaad ka gadataan qaybta online-ka ha qalabka taleefannada lagu dayactiro ayaa waxaa laga soo waaridaa dalka dibadiisa iyadoona la kala siisto qiimo kala duwan oo kala sareeya sida uu sheegayo Maxamed Xasan Aadan Samsung hadii la dhaho waxaan ka soo qaadanaa Bakaaro halkaas ayaa loogu imaadaa maxal daahir iyo way farabadan yihiin kuwaas aan Dubai ka keensado shaashada ayu nooc waa laga helaa inta telefishinka naga daawanaysan hore waa u arkeen waana ay ka soo iibsadeen kuwa u sameeyay markaas shaashad alla shaashada ay aga baahnaadeen marka waxba la weyn maayo ugu dambeyntii howl walba oo la qabanayo waxaa lagala kulmaa caqabad iyadoona mararka qaar dadka taleefannada loo cilad bixinayo ay dhacdo in farsamayaqaanka ay culays ku saaraan in uu isaga mas'uul ka yahay haddii cilad kale ay soo noqoto wallahi aniga intaan shaqadan ku jirto waa 5 sano ka leh dhibaatada ugu badan aan arkayno waxay 4 jeer 3 jeer qofka taleefankan u sameeyay waan u gudbay xudo shaashadan taleefan saaray shaashadan oo kale tahay maan la wadaan taleefan saaray J7 6 waa aniga waxa ugu fariisaa $60 ninkii lahayn waxaan ka qaadaa $75 taleefanka markaas sidaa u saaran kooley mugdi ay noqoto way shaqayn weyd qofkii lahayn waan u sheegay waxaan saasa dhacday khasaarada inaad la qaybsato ama inaad waqti siiso aan ku waxaan ku sameeyo labada mid gudoro waan u gudbay qofkii lahaa marka marmarka qaar وكوتوسين وحنا الكتروني مؤتمر وكوتوسين مرنا كوماتوسين جامع محمد صالح شبيلة تي في مقدشو